كل اللغه اللي يمدانتا يهب اديكسيغا الف بعد صوماليغا ايالغو قبتي حرونتا اكاديميد قبلات كافك صوماليغا اه اي اغا وحانا كسو قيب غلي قيبها كالدواني قليلين دا صوماليا دا قوية هنو مسؤولين كسعوت الدولة دا وغهرين وحان مداشا كها الله شرحان اهمية دا كلان كالا تليها قدوميها اكاديمية دا مصطفى عبد الله فيروس تيغانا كالدواني صومالي دا جيسك افريكان وآد ياد بوغو باهن ونقضي اف معمولهان لو اديكسيغو تدكو اول بيكو هاد الجرين sidoo kale toqor bujii Soomaaliduna iyaguna waxa weeyaan waa kaalin weyn buu ka yeeshay baahiyo cusub baa soo baxay oo aan jirin berigii hore la qoriyay ay ka mid tahay qayb weyn oo ubadkii Soomaaliyeeda oo qurbaha ku dhalanaya ama ku barbaaraya sidii afka ugu hooyo ayna u lumin lahayn xilli naga saaran yahay dhinacii hawshaas ku saabsan in wax laga qabto ay muhiim tahay dhinaca kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa iyana waxa ay goobta ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay midaynta iyo sidoo kale tayeenta alifbeetada Soomaaliga waxa laga dhawaajiyay hadheer ama isla garanay afka Soomaaliga ah marka ugu horeysa qof walba ogo la soco qafkani halis buu ku jiraa meel kale ka sheegay meel badan ma ka sheegay muhaadaraad baan ka sheegay dalka oo dhan baan u sheegay dalka afkani wuxuu ka mid yahay dalka loogu talagalay inuu qarniga dhinto qarniga dhamaadkiisa hadheer buu ogaada دالك أففك الله جو تلاقي لي يلو دينتو كرني كوي يا دليا إنك دليا إنه أقول دقيست أقولي هنا دقيست تبقى هلا يا فيري صدق هذا أفرت أنا استعمالان با لا صدق أنا يو حكوتشنا أفقل هذا بحكوتشنا كين واركتين مركة حروف هلا قراءة مد دولة ده تميل بها ت وحلا ديك سدا A B C مركة هذا عند باريستان اللي بعد أفسومال سلو ديك سنة لما دينا يو مثلا هدي لقى مارمي واي A E B E C لقرو وحا هبون إن لوغو دواقو A B A لوغو دواقو سيلي إرادو مثلا دموتوين كلوغور A B لوغوري تبكى لوغو ديري قل إرادان A إيا B إرادان سيقف سوما لقي ووسي أتكال وانا مهم إن ما أديك سيقاس لبديو برشاد المهاي تاعي لغة استاندر هي ودها هدا سي شيغيس لغة دعصان سوما لنون رحيس oo Soomaali miday doonta inaan taas ka faa'iideysano taas ayaguna waa wadaan wax ugu darna akadeemiyada kana faa'iideysano waaritaan fadhino wana indaas dibadeed been waxa madasha soo xiray gudoomiyaha akadeemiyada af Soomaaliga ee aga professor Cabdullaahi Cumar Mansuur isagoo sharaxaada uu dheer ka bixiyay xurufta af Soomaaliga iyo sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay bartaan ereyada shisheeya oo aan laga maarmi karin waxay kobcinayaan afkaas ay kobcinayaan markii erey bixinada la sameeyay saddex haba la adeegsaday oo Soomaali markii la waayo loo maaran waayo sidiisa loo qaata oxygen hadda tira neef u baahan dabeel u baahan in maartay bini'aadamka noocinta u bixilaha ma haysa oxygen ummad kastana saasay u qaadatay marka كونوا واحد جرى مر هرى اي هير جلين حمدي مهدي ريا وربعين تقارنك مقدشو